رمضان الكريم هلكني وريدي كل ميكو سدوا دا قد بدا ورك الظهور كود وغواوين وحجرت كسول سناك اي عين وهي اذاها كشقية ديغان كسو مالي لان ايوه دقدقاق قناعسيقا كم ممنوعي اني يمادان مقالة اللاسعانوت qaramada midoobay oo Vilan ka dalbatay inay qayb ka noqoto dawladaha Soomaaliya ka taageera dagaalka dhanka shabaab. Taliyaha ciidanka booliska oo saraakiilka socotay Turkiga kala hadlay kordhinta tababarada ay siiyaan ciidanka sida gaarka ah u toobaranay Harmaad. Dir Shabeelle oo ka hadashay qasaaraha ka dhashay fatahaadda uu sameeyay wabiga Shabeelle. Odayaasha dhaqanka magaalada Balanbale oo dalbaday in cadaaladda loo horkeeno maleeshiyo hubaysan oo dilwadareed ka geystay xadka ay wadaagaan maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Iskuulka Al-Huda oo guul ka gaaray tartanka dugsiyada sare oo ay qabanaysay Cabdi Kulmiye ee Muqdisho. Haddana waxaa ugu waaweyn xiisadda military ee Shiinaha iyo Taiwan oo cirka isku shareertay. Iyo Saudiiga oo sii deysay maxaabiis ka tirsan Xuutiyinta Yemen. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la duhur wanaagsan waa ahad taariikhduna ay ku beegan tahay 9ka bisha 4aad sanadka 2023. Qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ayaa dhigaysateen warkan waxa soo saaray Xasan Maxamed Xuseen isla Xasan iyo Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa idin akhriyay ku soo dhawaada qodobadii aad maqashaan oo intaasii ka ballaran. Haddii aan ku horeyno warkeena warka soo baxay wax garadka SCC ay hay'adaha ka shaqeeya deegaanada maamulka Soomaaliland iyo waliba dhaqaaqa ganacsiga ee ki maada nanka Somaliland waxay ka mamnuuceen deegaanada ay ciidanka deegaanku joogaan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramay. Waxa garadkii ganacsatada gobolada SSC ayaa mamnuuceen gabi ahaanba wax xiriir la yeesho dhinacyada ganacsiga iyo hay'adaha ka shaqeeya maamulka Somaliland. Waxa garadkii ganacsatada ayaa sheegay in gabi ahaanba la joojiyo dhaxmaro gaadiid ganacsi iskay kala goosha Soomaaliland iyo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee yimaada gobolada SSC. Waxay sheegeen in gabi ahaanba la joojiyay dhammaan wixii dhaqdhaqaa ganacsi ee u dhixiyay deegaanada SSC ee maamulka Soomaaliland muddo lix shaayey la u qabteen in wixii ganacsi ee ka kala yaa labada dhinac ay soo kala qaataan ku socota dhammaan cidii ay qusayso ujeeddo amar lagu joojinayo dhammaan ganacsiga ka dhaxeeya SSC qaatuma iyo maamulka Soomaaliland markaan aragnay duulaanka iyo dagaalka adawnimada ah ee maamulka Soomaaliland ku soo qaaday dadka iyaga iyo deegaanka iyaga SSC qaatuma ayagoo aan tix gelinaynin islaamnimo Soomaalinimo iyo darisnimo midnaba laga bilaabo 15ka bisha 4aad 2023 maamulka SSC qaatuma wuxuu joojiyay dhammaan ganacsigii ka dhaxeeyay Soomaaliland iyo SSC qaatumo sidaas darteed marka laga bilaabo taariikhda kor ku xusan waxaa reeban in wax ganacsi ah nooga yimaado dhinaca maamulka Soomaaliland sidoo kalena mid ku socda ka gudbo deegaanada SSC qaatumo sidoo kale walaamaha amaanka ee maamulka SSC qaatumo waxaa la farayaa inay u diyaar garoobaan gudashada waajibkaas marka la gaaro taariikhda loo cayimay. Waxaan kaloo halkan ka xusuusinaynaa cidii ay qusayso waxaa jiray amar hore oo ka soo baxay gudiga 33da ee SSC qaatumo kaasoo lagu mamnuucayay inay wax hay'adihi ka timaad oo ka hawlgasha maamulka Soomaaliland soo gasho deegaanka SSC qaatumo. Mar labaad waxaan ku celinaynaa inaanay wax hay'ada oo ka hawlgasha dhinaca Soomaaliland aanay iman karin deegaamada SSC qaatumo kana hawlgeli karin arintaasina ay tahay mid madnuuca oo la joojiyay mar hore haddana waa ku celinaynaa. Hadalka wax garadkii ganacsatada SSC ayaa ku soo aaday iyadoo dagaal baan uu ku dhaxmaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dadka deegaanka SSC iyo ciidamada maamulka Soomaaliland isla markaana maamulka Soomaaliland ay dhowr mar hore sheegtay in gobolka Sool iyo Laascaanood ay ka tirsan tahay Soomaaliland. Halka wax garadka ka soo jeeda SSC ay sheegeen inaysan Laascaanood ka tirsanayn Soomaaliland.
dawladda Finland iyo qaramada midoobay ayaa ka wada hadlay sidii Finland ay qayb kaga noqon lahayd dawladda Soomaaliya ka taageerta arrimaha wax ka qabashada amniga si gaar ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dib u dhiska dawladnimada Soomaaliya. Ku xigeenka ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulan Muqdisho kula yeelatay wasiirka arrimaha dibadda Finland Pekka Haavisto oo ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha bini'aadannimo ee ka jira Soomaaliya, si gaar ah isbeddelka cimilada iyo wax ka qabashada abaaraha ka jira qaybo ka mid ah Soomaaliya, xilli qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen fatahaado ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Ku xigeenka ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay iyo wasiirka arrimaha dibadda Finland Pekka Haavisto ayaa ku kulmay ama ku ballamay in la kordhiyo taageerada ay siiso Soomaaliya si dhinac walba ay ugu guuleysato xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo wax ka qabashada arrimaha bulshada. Qaramada midoobay iyo dawladda Finland ayaa waxa ay ka mid yihiin xubnaha beesha caalamka iyo hay'adaha ka taageera Soomaaliya, waxaana ka jooga wakiilo xiriir la leh madaxda sare ee dawladda federaalka. Finland waxa ay ka mid tahay wadamada midowga Yurub ee dhaqaalaha badan ku bixiya wax ka qabashada arrimaha bini'aadannimada Soomaaliya. Ahmed Firin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa maanta la kulmay saraakiil ka socotay dalka Turkiga. Kulankan ayaa laga hadlay sidii loo dardargelin lahaa tababarada iyo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliya, sidii loo sii wadi lahaa tababarada ay siiyaan ciidanka booliska gaarka ee Haramcad. Saraakiishan oo ka socday Turkiga ayaa u ballan qaaday Soomaaliya inay sii wadi doonaan tababarada iyo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliya. Dhinaca kale, waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in la kordhiyo tababarada ciidanka booliska sida gaarka u tababaran si loo geeyo deegaanada laga saaro Shabaab, ayna u xaqiijiyaan amniga goobahaas. Markana haddii aan eegno, Hir Shabeelle ayaa ka hadashay khasaaraha ka dhashay fatahaadda uu sameynayo wabiga Shabeelle. Ifraax Axmed Xuseen hayno waranto. Wasiir ku xigeenka beeraha maamulka Hir Shabeelle Maxamed Bashiir Daqare ayaa sheegay in fatahaadda wabiga Shabeelle uu sababay in qoysas badan ay ka qaxaan guryahooda, sidoo kalena dalagyadii beeraha uu qaaday wabiga. Wasiir ku xigeenka ayaa sidoo kale ka hadlay khasaaraha ilaa iyo hadda inta la og yahay ee ka dhashay fatahaadda uu sameeyay wabiga Shabeelle. Runtii fatahaadaha ka bilowday gobolka Shabeelle dhexe ama gudaan Hir Shabeelle haddii la yidhaahdo, erad weyne baryan oo jablayd oo dad jibiyeen waa la xiray oo waxaad mataa in 99% meeshaas ay wax fatahaada ka jirin. Marka loo yimaado gobolka Shabeelle dhexe, meelo ka mid ah degmada Jowaar iyo Balcad ayay fatahaadi ka dhaceen, ayadana bulshada deegaanadaas iyo maamulkii degmooyinka iyo gobol iyo wasaaradu iska kaashanaya in badan way xadideen, qaarna way diili ayaa socdo dhanka bool iyo marka loo fiiriyo. Marka xaaladaas sidaas ayay u jirtaa. Wabigu laba dhan waayo, dhan Balya iyo Qorraxsan. Degmada Mahadaay marka la yidhaahdo dhanka Balya, Hurwaa meel la yidhaahdo iyo Calaab biyaha ayaa ka baxay, labada meel waa la xiray, meeshii kale ayay biyo ka socdaan. Oo dhanka Balya waxaana meeshaas ku aadanaa dalagyo biyihii hore ee fasalka hore baxay ay ku saabadeen oo qaarkoodna dalagga ka goosteen, kuwana dalagyo ku yaallo ama toban ay biyahaas waxyeeleeyeen. Ilaa hadda intaan la socono, hal ruux ayaa ku geeriyooday hal xunuga iyo magaalooyin sida Hadaf iyo Kulmis Weyne oo ay tuulooyinkaas biyo galeen, dadkiina ka barakaceen iyo kuwa dalagyo ku go'ay. Khasaaraha intaas ayaan ognahay, dad barakacay iyo dalag go'ay iyo hal ruux oo xarula oo ku geeriyo. Beeraley badan ayaa xilligan oo kale sugeysay inay u soo go'aan dalagga beeraha, balse webiga ayaa buux dhaafiyey, taas ayaana sababtay inuu ku fatuho beeraha iyo xaafadaha ka agdhow. Ifraax Mahsanid. Odayaasha dhaqanka magaalada Ballanbale ee gobolka Galgaduud ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno milishii hubaysan oo dil wadareed ka geystay dhowaan xadka ay wadaagaan maamulada galmudug iyo dowlad deegaanka. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Ballanbale ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno milishiyeeshan ruux oo isku qoys ah maalmo ka hor ku dishay deegaanka Milixle
oo dhaahadka gobolkani la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida dilka shantan ruux oo dhamaantood rag ah ayaa dhaay xilli saxuur ah waxaana sida la sheegay uu salka ku hayaa aan qabiil odayaasha warbaahinta la hadlay ayaa wax garadka ah beesha dibka geysatay iyo maamulka galmudug ka dalbaday in cadaaladda la horkeeno hoggaan ku dhigliyaashii dilka geystay aday dhacday xanuun badan ba habeen hore dhacday niman muslima oo guriyahoodii jooga oo dad yar yar iyo dad waaweyn bale oo xitaa dad saqiir ay ku jiraan ba habeen hore waxaa lagu sameeyay xasuuq 24 saac bay maraysa ka bacdi hadda waxaanu ka hadlaynaa dadkaas dad islaam ah oo heshiis iyo xabad joojin wada qaatay bishii 3aad 2023 ba heshiis la kala qaatay heshiiska la kala qaatay waxaa la soo kala saxiixday qofkii dambi geysta oo gacan ku dhiglaa in la soo qabto in wax laga qabto oo aan dib kala dhicin intaas aanu shirka jiraayid u qabaneyna waxaanu rabnaa madaxweynaha galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay arintaasi degdeg ah wax uga qabtaan waan isha laga fiirsan waxaanu maraynaa hadda 24 saac baanu dhaafnay oo aanan cidnahayn oo aan wax garadkii degmada Gurceel aanan hayn oo aanan hayn maamulkii galmudug oo madaxweynihii iyo wasiirkii iyo dadkii khayrka soo gaaminayay aanan hayn waxaan leenahay arintaas ayada ah si degdeg ah in wax looga qabto ayna hadda 24 saac dhaaf dadkanaga way cishanay way xakamaynay saddex bari oo muddo shariicada aan ku dareynaa dadkanaga way cilinayna waan xakamaynayna xal waxaana u noqon kara saddexda qof hadii la keeno gacan ku dhiglaha ah raga dheerga ka ay dileen leedin ma haysto saddexda sharciga diinta islaamka waafajinayna waan uga buskoonayna saddexda qof hadaan la soo qaban xal kale oo meeshaan yaal ama laga wada hadlayo iyo balan dambo xirmaysa iyo mid dambo oo rajo laga qaba midna ma jirto dhawaan ayay ahayd markay wasaaradda arrimaha gudaha galmudug ay bishii Maarso 12-keedii deegaanka Xirsuluga ee dowladka ah degmada Balanbale ee wqooyiga gobolka Galgaduud ku qabatay shir dib u heshiisiin ah oo lagu gaamiyay in la soo qabto qofkii dil geysta Farxaan Axmed Cabdi KNN Dhuusamareeb iskuulka Al-Huda ayaa guul ka gaaray dhigiisa Al-Naciim Model tartanka dugsiyada sare oo ay qabaneyso idaacadda kulmiye Farxaan Maxamed Xuseen hayno faahfaahiyo iskuulada kala ah Al-Huda iyo Al-Naciim Model ayaa maanta waxaa dhaxmaray tartan aad u xiiso badan iyagoo isku arkay wareega labaad ee tartanka tartanka oo ha mid aad u xiiso badan ayaa waxaa wareega saddexaad ee tartanka u gudbay iskuulka Al-Huda oo ka mid ah iskuulada sare ee ku yaala gobolka Banaadir kadib markii maanta uu ka adkaaday dhigiisa Al-Naciim Model kooxda majalisyaasha ayaa iyagana maanta qayb ka ah tartanka meelan hoob qoy dagaalka dhil leef oo dublis galiyaw hatta maslahi roogna hatta maslahi roogna laba arday tartamay ataa wax la gartay waaye baratan ataa wax la gartay waaye ayaaray ataa wax la gartay waaye laakiin fooda las dara aniga waxaan u aqaana goosa gal gal qabo isne oo qabo gal hani luqa mahada ilibka sonson waaye awl baaniga Al-Huda baan diris la ahay ala inna huda lahi huwa al-huda ahay salaatu an qoyda oo i weydihi eriya soo gadati eriyan soo gati meninka ku xirti wa hirti maalintii meex xoosas raba asxuuni kara meex gadi markii hore eh markii hore meega ka gadi markii hore boqol kuntuna gadi tartanka dugsiida sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacada kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa sanadkan taaba gelinaya jaamacadda Somerville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka isla markaana soo diyaariyay su'aalaha tartanka Ahmed Maxamed Ibrahim oo ka mid ah gudiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka ugu gudbay wareega saddexaad ee tartanka tartan xisaale halkan wuxuu ku dhaxmaray iskuulada kala Al-Naciim Model iyo Al-Huda
todoba su'aal ay la weydiiyay iskuulka Al-Naciim Al-Model mid kamid ayo ka jawaabay lacna uu garan waayay halna uu ka faa'iideystay baa gaar iyo saddex ayuu halkaas ku urursaday halka iskuulka Al-Huda lix todoba su'aal ay la weydiiyay saddex kamid ay garteen afarna ay garan waayeen saddexna ay ka faa'iideysteen sidaa darteed dibac gaar iyo sagaal ay ayagana urursadeen iskuulka Al-Huda ayaa wareega xiga u gudbayaa maadaama sagaal dibacood halkaan uu ka shaqeystay maanta maalinta birri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 19 waxa wareega labaad ee tartanka isku arki doona iskuulada kala ah Al-Anwar iyo Al-Aqsa halkaad warkaasi kala socotaan wadaacada kulmiye ee Muqdisho markana aan jaleecno wararkii dibadda Militariga Shiinaha ayaa sameeyay dowladus military oo lagu bartilmaameedsaday qayb ka mid ah goobaha muhiimka ah ee Taiwan inta lagu guda jiray maalintii labaad ee dowladuska laga bilaabay jasiirad u dhow kadib booqashadii gaabneed ee madaxweynaha Taiwan ku tagtay dalka Mareykanka ku dhawaaqida Axadii ayaa timid iyadoo wasaaradda difaaca Taiwan ay sheegtay in ay ogaatay noocyo badan oo ciidamada cirka ah Shiinaha ayaana la socda ciidamada gantaalada ee Beijing Shiinaha oo sheegtay in Taiwan ay si dimuqraadi ah u maamusho in ay tahay dhul ay iyadu leedahay ayaa saddexdii maalmood ee dowladuska military ka bilaawday jasiiradda Sabtidii maalin kadib markii ay ku soo laabatay Mareykanka halkaas oo ay kulan kula qaadatay afayeenka aqalka sare ee Kongareska Mareykanka ugu dambeyntii Saudi Arabia ayaa sii deysay 13 maxbuus oo xutiin ka hor inta aan la sii deyn maxaabiis badan oo ay ku heshiiyeen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen inay isweydarsadaan sida uu sheegay afeen oo hadlay milishiyadka xuduudinta Yemen sii deynta maxaabiistan ayaa timi iyadoo saraakiisha Cumaan ay gaareen caasimadda Yemen ee Sanca taas oo qayb ka ah dadaalada caalamiga ah ee lagu soo afjaray colaadda Yemen Abdul Qadar Al-Murtaza oo ay sargaalka xuduudinta u qaabilsan wada hadallada isdhaafsiga maxaabiista ee dagaalka Yemen ayaa bartiisa tuurka ku sheegay in 13 maxbuus oo xuduudina ay gaareen Sanca waxa uu sheegay in maxaabiista la sii daayay ay ku bedelanayeen maxbuus Saudi u dhashay oo xuduudintu ay sii daayeen mar si horeysay balse ma uusan sheegin goorta ay falaagada sii deysay maxbuuska u dhashay Saudiga guud ahaan warkii dhuraad ka dhigaysanaysin KNN waynaga intaa